leaving the UFC, was that a very hard decision for you? He was a decision that if it was up to me, I wouldn't take that decision. Wareysi Francis Ngannou laga qaaday ee ku noqday nambarka ee jugta culu shirkadda UFC. Waxyaabaha awal kor lagu eedeyn jiray oo maanta uu kashifay hadayna ka digtoonaanin dhibaato weyn ku noqon doonto xiradan dagaal noqon doonto mid laga kala dhiyaaco oo meel cilaa ku soo bixi doonto. Because was the thing that the push me in the position that my back was against the wall. Soo kale muqaalka waxaad ku arki doontaa go'aanka ugu adkaa uu noloshiisa qaatay Francis Ngannou ma waxay ahayd ka tagida UFC. He was a decision that if it was up to me I wouldn't take that decision. Soo kale wareysiga Bartugan waxaan ku soo qaadanaynaa taariibta cadaabta ee uu soo maray si uu soo gaaray Yurub. It took you over a year. It took me 14 months to get all the way to France. Waxa kale oo la wareystay isna hadalhayntiisu waayadan badneyd dagaalkii isaga John Jones u dhaxay war maxaa ku dhacay oo xagee buu ku dambeeyay UFC have been asking this fight for almost 3 years waxaana ugu la yaab badan waxay tahay waxa la weydiin ma jeclaan lahayd noloshaadan rafaadka soo martay in laga sameeyo film would you want your story turned into a movie absolutely akala la weydiiyuna yaad ku aamini lahayd hadii la cala noloshaada film laga dhigino actor ka noqdo so if someone were to portray you in your life story who would you like for it to be Idris Elba Wareysi qaybta ruu qaybta ugu xamaasada badan ila soo celay dhamaadka muqaalka It took you over a year aan ku hormaro taariibta cadaabteed uu soo maray uu soo gaaray Yurub ninkan wuxuu ka soo baxay Afrika isagoo nolosha ku adag tahay qoyskiisa iska danyar yihiin nolol maalmeedkooda xitaa aan si fiican u helinin isagoo xitaa 20 sano aan si fiican u gaarin 19 ama 20 markaasii cagacagaynayo ayaa waxa uu go'aansaday riyada nolosha uu ka leeyahay inuu ka dhabeyo ilaa yaraantiisii wuxuu ku fikir jiray inuu noqdo feeriyahan caan sida Mike Tyson Muhammad Ali kale iyo dad kale midka hadaba ninkani wuxuu go'aansaday in ka uu joogo in nolosha riyada uu ka leeyahay inuu halka ka dhameyn karin wuxuuna u soo maray si uu soo gaaro Yurub taariibti ugu darneed cadaab uu baan oran kara wuxuu soo dhax jiray jahimooyin ninkani isagoon dabaasho si fiican u aqoon ayuu naftiisa ka holobay badweynta Mediterranean Sea sidoo kale markii uu Yurub soo galana goorintii waxa lagu xiray Spanish laba bilood uu xirnaa waxay ku tacaadi badan uu maray isku geeyo dhamaan hal sano ay ugu qaadatay in maanta heerka uu joogo si uu u gaaro meeshu ka bilaabi lahaa si uu gaaro oo ee Faransta war tahriibta cadaabta amarku soo maray kadib waxa hadana ku adkaatay kama soo qaad dal aad adigu dalkaaga ahayn luqadiisa aad garanaynin dhaqankiisa aad garanaynin sida dadka loola tacaamul aad garanaynin hadana nin yar oo dhalinyar iska ah nolosha xanka kugu jiro kaliya mukaashada qaadan lahayd si aad u gaartid riyada nolosha aad ka leedahay in derbi kasta aad uga boodid ugu dambeynti wuxuu ku soo aaday meel jiimta ay uun iska baray meeshii uu saaxan jiray ilaa maanta waxaan aragnaa heerka maanta uu taagan yahay inuu yahay dagaalyahanka ugu fiican abi taariikhda UFC beeriyahanka ugu fiican saaxadda boxing maantadan dagaalkiisa Tyson Fury waxaa lagu xisaabiyaa inuu ka saameyn badan yahay kii u dhaxeeyay Mike Tyson iyo Holyfield labadaas dagaalyahan ama labada feeriyahan dagaalkoodu wuxuu ahaa mid ilaa iminka laga sheekay hadaba kana ka taariikh dheer waxa soo dhan wuxuu u soo maray adkaysi iyo dulqaad baan u soo sameeyay hadaba ninkan hadii UFC ay siisay fursadan wuxuu noqday ninkani heavyweight title holder waa ninkii Stipe Miocic hawada u diray Mr. Lamajojihi ama ninkan anigu ugu yeero damiyaha reer Mareykan ninkii joojiyay ee socodsiyay dhulka dhigay wuxuu ahaa Francis Ngannou ay kala wareegay suunka dahabiga heavyweight balse UFC qalad ugu weyn ay gashay waxay ahayd in ninkani ay siidays ninkan oo kale waa nin dahabi ah adiga ayuu kugu soo laabanay wuxuu noqonayaa warankii aad adiga tuurtay ee isla adiga ku dhaawacay kugu soo laabtay hadaba ninkan muxuu sameeyay marka ninkan dhaawac ayuu galay dagaalka isaga serial gaani u dhaxay oo title ku kaga difaacanay dhaawacii uu galay waxa ku dhamaaday contractigi oo 2023 waxa la doonayay isaga John Jones inay dagaalamaan hadaba contractiga aduu dhamaaday wuxuu halkaas kaga qaatay 10 ah war anigu nolosha aragta soo maray hanki aan lahaa doonayay maanta meesha aan rabo taagan hadii waxaan doona aanan sameysan karin soo dhibma oo macnaha hadaan maanta contractigan saxiixo bari hadana cadaabtii kolso imi marsiinayaan soo iimadiidayaan inay anigu isiiyaan insurance life insurance oo UFC waxa dhaqan u ah dagaalyahanada inta ay saaxada ku jiraan haduu dhaawac soo gaaro insurance ayuu leeyahay damaanad qaad oo waa daweynaya laakiin dagaalka ka hor aduu training ku dhaawacmo waxaas oo dhan cid damaanad qaadaysa ma jirto hadaba taa ayuu ka godooday wuxuuna istusay isaga kaliya inuu dhibanahayna dadyo badan ay dhibanayihiin hadaba wuxuu dhahay anigu contracting waxaan ku saxiixayaa marka life insurance fiican la isiiyo sababtu xoogga haduu contractiga saxiixo waxyaabo badan uu ka dacwoon karin ayaa jirta 3 sano 4 sano 5 sano inta ay ka dhamaanayso hadba inta saxiixday ayaa tugaysa warka lan kama daba keen karin fursada ayuu indhindhay wuxuu dhahay intii aad doqonimo ku noolaan lahayd ila Soomaaliya dhahda kolba hadda dhimanaysa xitaa dharar kuwa iska duwan hadaba ninkan muxuu sameeyay marka wuxuu qaatay go'aanka ugu adkaa noloshiisa abid wuxuu dhahay ma laygu daraya contractigeyga in damaanad qaad insurance lii ballan qaaday waa maya Soomaan anigu waxaan ahay free agent waa ka tagayaa saaxadda hadaba UFC madaxweynaheedu muxuu bilaabay inuu marmarsiyo ka dhiga ah ninkan John Jones inuu ka xararay arrintaasina iyaduna waxay noqotay caqabad kale oo la isweydiiyo dadkuna ay aaminaan in ninkani uu yahay nin John Jones ka xararay oo risk taker inuu sanaha
ahayn hadaba arintaasna muxuu ka dhahay markii la weydiiyay mar you and John Jones I always regret it before I left the UFC I've been asking this fight for almost 3 years wuxuu dhahay aniga dagaalka John Jones 3 sano xiriir ayaan barayay dhe waqtigaas John Jones wuxuu ka dagaalamay light heavyweight diiq ayuu ka ahaa lama celi ayuu ahaa hadaba saaxad intuu ka maqnaa waxay wuxuu dhahay UFC waxay sameeyeen madaxdooda inay noo kala waramaan John Jones na ma ogaado wax aniga i qoseeyo ilaa ay UFC madaxdood u sheegan aniguna ma ogaado wax isaga qoseeyo ilaa aniga ii sheegan they've been telling me that John Jones is scared John Jones doesn't want to fight aniguna waxay ugu dhahan John Jones waa cabsanaya nolosha ku adag John Jones doesn't want this lacag ma haysto yah wax noocaas ay dhahan John Jones has enough money isna waxay ku dhahan ninka risk taker ma aduu ka xaray wax la mid ah been abuurkaas ay dhaxdeen ka wadeen ayuu dhahan dantooda kaliya ayayna eeganayaan taa waxa kaaga sii daran wayii wareysanay wuxuu hoosgeliyay wuxuu dhahay hadii $20 million gacanta lagu galiyo lagu dhaho John Jones maanta la dagaalamo ma la dagaalay wuxuu dhahay dabcan ha waa wax kaliya aan ka qoomay markan UFC ka soo tagay waa John Jones dagaalkiisu aanan gelin waxaan jeclaa u dhahay xitaa hadaan ka badiyo inaan fursad labaad siiyo haduu iga badiyo inaan fursad labaad siiyo laba jeer macnaa 3 jeer laba jeer 4 jeer inta dagaalamka aan dagaalamo sababtoo labada nin waxay isku haystaan ilaa hadda arshigana yaa ah miisaanka culus ninka ugu gacan sareeya inkastoo John Jones uu yahay bahal dilaa hadana Francis Ngannou isna dhufashadiisa ma aha mid laga kici karo rekordkan wuxuu haystaa ninka ugu dhufashada adag abi taariikhda UFC wuxuu dhahay hadeer UFC inaan ku laabto ninka lama dagaalamayo laakiin ha ninkan banaanka ku dagaalamin karnaa waxana arrinkaasi noo fudayn karto BFL hadda John Jones haduu ka soo bixi doonaa saacada UFC sababta isbu uu ogeeyay life insurance haddii dhaawac uu ku jiraa in life insurance uu balan qaadana ma laha hadaba doqonta waxa la usha agteeda lagu dhuftaa hadii ay garan weydana dhabarka ama gacanta ama lugta looga dhuftaa John Jones hore ayuu ninkan u sheegay maray kulmeen xitaa wuxuu dhahay waliga Allah ayaan lagu wadanin sidoo lo'do kan anigu sababta aan ugu tagay saacada UFC waxa weeyaan nafteyda kaliya ma aha dagaalyahanada dhan in damaanad qaad ka la siiyo ilaa anigu kaliya isuma doodeyn waxaan ahaa dhe ambassador xitaa wuxuu dhahay aniga union aan noo sameeyna laakiin nin aan xogteena ka wareysano noo sameey waa idii soo tixraan xitaa inta way iga diideen u dhahay UFC ugu dambeyn ninkan su'aasha kale la weydiiyeyduna xaraamada waxay ahayd ma jeclaan lahayd noloshaada iyo taariikh nololeedka adag aad soo martay in fiil laga sameeyo haa wuxuu dhahay waan jeclaan lahaa in fiil laga sameeyo laakiin wuxuu dhahay hadeer ma weli jabtara badan nolosheeda nusqaaniga ayaa jirto markaan soo dhameystiro waqtiga unbay noqonaysaa in fiil laga sameeyo absolutely that would be a movie but I just think it's not the moment yet hadaba waxa la yaa jeclaan lahayd inuu actor ka noqdo hadii la cala fil laga sameeyo taariikh nololeedkaada iyo sida nolosha adeeg aad u soo martay iyo dhibaatooyinka badan iyo dhacamada oodeed aad ugu soo talaabtay body like Idris Elba cid kale ma hudha Idris Elba soo garabaysaa Idris Elba ayuu dhahay waxaan filayaa wareysiga France Ngannou in wax un xog kamida haba yaraatay inaan un ka fahanto Soomaa hadii xaqiiqada ka hadlaa halkan hadaa ila soo gaadho waxaan dareemayaa inaad kamid tahay dadyooga aad ku xisay tartamada UFC boxing hadii xog yaro kamida xitaa iga faa'iday haa sugeysaa hadii qaybta committee uu soo qor wixii aan ka tagana sidoo kale iyaduna ha ilaabin maalmahan iyaduna waa shidana insha Allah ta'ala background kana naga codo u jeedaan Soomaa waxyaabo badan isbedelo badan ayaa socda waxaan rabaa halkan wixii naga soo galo inaan marka kuwad anaga meeshan ku quruxsano ee la meeshan wasla leenahay xogtan hadii ninka kaliya Soomaaliya soo gudbinay aanahay waxa ku qasbanahay wixii aad iga codsataan inaan soo gudbiyo qaabka aad doonaysaan inaan u soo gudbiyo hadii waxyaabo dheer ay jeclaan lahayn inaan ku darana ayadana sidoo kale aad baan soo dhaweynaya intaan muuqaalka qurux badan ka kulmayna waxay kaga tagaya PM-na la soco muuqaalka xiga oo ina noqon doono arrimaha quseeyo dagaalka dhici doona dhacdada weyn ee UFC 296 ee ka dhici doonta Las Vegas garoonka weyn ee Madison Square Garden hadaba ha moogaanin muuqaalka xiga iyo xamaasadiisa goobta yaa maanila halkan subscribe ta ilaa